hay'adda bisha caas ee dalka Turkiga waxay deeq raashin gudoonsiisay dad laga soo kala aruuriyay degmooyinka gobolka Banaadir. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa mar kale warkan eegaysa. Hay'adda bisha caas qaybteeda Turkiga ayaa deeq raashin waxay u qaybisay qaar ka mid ah dadka danyarta kuwaas oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Deeqdan oo Turkigu soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qaybiyay qaar ka mid ah dadka ku nool degmooyinka Kaaraan iyo deegaanka Gubadley. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd timir, saliid iyo raashin, waxaana loogu talagalay dadka danyarta si ay ugu afraan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Halkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka safaaradda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudan injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso iyo safiirka safaaradda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Runtii aan u nimid in dad oo Soomaaliyeed la afuriyo hay-adda bisha cas ee Turkida oo nala joogto iyo dalkan walaalana Turkigana ay tahay deeq ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka jawaabaya baaqii gobolka Banaadir ee ahaa barnaamijkii Taakulo. Marka indhihiina ujeedaan maanta halkana waxaa nala joogo dad tiro badan oo iyagana raashinka afurka la siinayo. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gubadley oo runtii si hagarlaana noo soo dhaweeyey. Ood ujeedaan sida nidaam kale oo ay raashinkii loogu talagalay u qaybsanayaan iyadoon wax dhiba jirin. Taasna waxaa mahadeeda leh maamulka Gubadley oo runtii dadaal wanaagsan u sameeyey sidii shacabka wax loo gaarsiin lahaa. Marka bahda saxaafadda mar kale waxaa idinkaga mahad celinayaa doorkiina oo mar walba arrimaha gargaarka aada meel walba u tagtaan, haddana aada u joogtaan Gubadley. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 700 adeed gadaa paketi dağıtacağız. Fakat Türk Kızılay'ı bu paket sadece burada dağıtmayacak. Mogadishu'nun diğer semtlerinde de gıda dağıtımında bulunacak. Toplam sayının 2000 civarında olmasını öngörüyoruz. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaha kala gedisan bisha cas ee Turkiga inay ka qaybin doonto ilaa 2000 oo paket oo raashina. Halkan hadda aan joogana waxaa la qaybin doonaa ilaa 700 oo qof ayaa loo qaybin doonaa raashin. Guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan waxaa lagu qaybinayaa ilaa 2000 qof. Ramazan boyunca Somali kardeşlerimize gıda dağıtımına devam edeceğiz. İftar yemekleri düzenlemeye devam edeceğiz. Bir şey bırakayım sana Ramazan enti lugu dujuru. Hansi vadeyna inan valalayın Somaliyet uqaybi nur haşin. An usamayın uafur. Bugünkü organizasyona verdikleri destek için Türk Kızılay'ına huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ayrıca Banaadir Valiliğine de bu organizasyonun gerçekleşmesini sağladığı için de teşekkür ediyorum. Waxaan hortiina aan ugu mahadcelinayaa bisha cas ee Turkiga oo haashinkan maanta halkan ka qaybinaysa. Sidoo kale waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa maamulka gobolka Banaadir oo soo qaban qaabiyay kaalin weynna ka geystay arrinkan. Tashakkulaa. Hadaa wa mahadsantahay. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.